garyaqaan mubaarak cabdi ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada somaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa sheegay inuu shaqadii garyaqaannimo uu hakiyay isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yiri maanta 17 September 2019 mudan heer somaliland aan maartay iyaga laftiga uu iclaaminayay inuu xaqiijinaya muddadii 5 sano ugu dambeysay oo aanu ku shaqeysanay meelada qaraanimo oo somaliland kaga dhex shaqeynay inaan gabi ahaanba maanta maartay muddo aan joojiyay ku shaqeysigeega ayaan gaarisay 3 sano oo aanan maartay meelada ku shaqeyn doonin laba ujeedo oo aanan maartay aanu joojiyay aan ku shaqeysiga meelada qaraanimo ujeedada koowaad waxa weey anigu markii aan jaacada ka soo baxay sharciiga ee bilaabay ku shaqeysiga sharciiga uma soo gelinayo lacag ku shaqeyn lacag ka qaato maartay aan ku taajiro laakiin aan soo galay waxa ay dadyoga dhibaateysan ee maartay sharciiga hortiisa lagu dulmay in difaaco aan caawiyo ilaahay wuxuu maad calay inta uu waafajiyay karaankayga haydan caawin karay waan caawiyeydana aaminsanahay inay ugu ahayd waajib muwaadin ahaan iyo loo yarahaanba isaarnid inaan difaaco qof dhibaateysan iyo islaam ahaanba sababta diin islaamku waxayna faraysaa inuu qofka muslimka walaalkiisa la dulmiyo uu ka qabto ka caliyo dulmiga sidoo kale dastuurku waxayna farayaa waajibka muwaadinka saaran inay tahay inuu sharciga u hiiliyo as a responsibility of a lawyerna mas-uuliyadda qareenka saaranna waxa weeye mas-uuliyadda qareenka saaran bulshada la nool yahay inuu iftiimiyo sharciga maarati inuu xaqa sheego inuu runta sheego walow ha lagu nacabe inuu u gargaaro dadyooga maarati loo awood sheeganaya ama laga awooda badanya la caburinaya ama la dhibaateynay macnaha qareennimaduna maaha inuu qofku fayl qaato maxkamad hor istaago qof lacag ka qaato subax walba taagnaada lakin qayb ka mid a shaqada qareennimada marka muddooyinkaan shaqada kusoo jeeyay maarati culayso fara badan baan kala kulmay dana fara badan inaan lahaana maarati waan ku seegay dadkii aan maaratay difaacay qaar de xoriyadoodii helayo maaratay maanta banaanka jooga alxamdulilah na way jiraan qaar kaloo maaratay ayaan waxba weli isbedelina way jiraan laakiin ujeedada ugu weyn ee anugu aan shaqada maanta u joojinayaan idinkeena idinku sheegaya san maxkamadda saaka u sheegay wax kale maaha waxa weyn somaliland sharci kama shaqeynay taa runta ayaa la doonaya waa ta somaliland sharciga kama shaqeynay sharcigii meel baa la iska dhigay sababtu wax kale maaha lawyerku wuxuu xaq u leeyahay dastuurku dhigayo marka dacwad ciqaaba oo qofka lawyerka dowladda la gelayo inuu haysto wax la yidhaha disclosure of inference inuu haystoba qofka marka lasoo xiray dhammaan arrimaha loo haysto o dhan cadeymihiisa bushqado dhan inuu dowladda waxaynu xeerlaanta la haysto inuu saldhiga markasta ku booqan karaya ugu tago inuu qofkiisa marka la wareysanayo mowkilkiisa uu la fadhiyo ee maaratay uu goobjoog u ahaado xilliga investigationka lagu guda jiro uu la fadhiisto inuu la taliyo in hadduu ilahay ku roon yahay uu documentiga soo qaato inuu maxkamadda ka hor difaaci karo laakiin somaliland qaabka uma samaysnaa oo qaraanku wuxuu qofka ka difaacay quraa xaashida eedu ka difaacaa ee xeerlaantu samayso qofkii lix bilood xidhan iyagoo lix bilood haysteen oo ay baadhanayeen oo ay haysteen oy wax walba soo kungaadheen oo anad xataa adigu wareysan maragyadii maaragtay la yidhaahdo dhinaca cadowga ama maragyadii dhinaca xeerlaantu ay wadatay adigoo waqtigoo in la wareysan baa maxkamaddii lagugu soo gelinaya oo aan xataa haysteen istidmanada ay booliiska ka furaan mararka qaarkood ma suurtagelaysa xataa inaad tagto scene of crimeki ama goobtii uu dambigu ka dhacay arrimahaasu marka waxay kalifayaanay sababayaan labada duruufaadeg bay somaliland dhexdeeda ku shaqeeyaan oo ay taasi kow ka tahay waxaa kaloo duruufaha lawyerada ka shaqeeyaan maaragtay ugu waaweyn culaysyo fara badan oo kaga yimaada authoritieska booliiska ha noqdaan ama xeelaanta ha noqdaan ama marka qaarkood maxakamadaha iyo dadkii matalayaan ha noqdaan taasi marka waxay kaliftay inaan somaliland aan u dareemay anugu muddadaan ka shaqeynayay inaanay weli maxkama somaliland ahayn meelaad mooday inay u diyaarsan tahay inuu qof qareena ku shaqeeyo waayo maalin kasta waxaan maxkamadihii isku haysana aan isku hortaaganahay war waxaan dastuurka ku qoran ha la raaco wixii dastuur ka qornaa lama raacay waxaa wax ka duwan baa la raacaya marka adigoon baa ku dhibaatoonaya ku xanuunsanaya adiga adigoon baa ku dhibaatoonaya waayo waxba isma bedelayaan marka waxaan go-aansaday waxa weeye mihnada waa mihnadan ugu jeclaa nolosheeda ee maaratay bartay aan ku shaqeyn ilaa imikan aan barto laakiin inta lagu soo noqonaya xindaabka sharciga oo waddanku hagaagayo oo qaabkan isbeddel u dhacayo ama legal reform weyn uu dhacayo oo la xidhiidha arrimaha sharciga waxaan go-aansaday inaan mihnada joojiya ku shaqeysiga xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa